wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodiyay magaalada muqdisho ayaa lagu wadaa in mar kale kulan gaara ka yeeshaan xaaladda adag ee soomaaliya gaar ahaan arrimaha soo kordhay ismariwaaga siyaasadda iyo doorashooyinka shirkan oo ah mid xasaasi ayaa waxaa qabanqaabinaya ergeyga qaramada midoobay ee soomaaliya james iswan oo kaashanaya qaar ka mid a safiirada dalalka qaar sida uk wararka ayaa sheegay in xubnaha beesha caalamka ay kulankan uga hadlayaan xaalada cakiran ee dalka iyo diidmadooda muddo kororsiga ee uu sameeyey golaha shacabku sidoo kale wakiilada beesha caalamka ayaa go'aan kale ka gaadhaya tallaabada xigta ay qaadi doonaan si xal loogu helo xaaladda siyaasadeed ee soomaaliya beesha caalamka ayaa horey u shaacisay inay ka soo horjeedo muddo kordhinta loo sameeyey dowladda iyadoo ku baaqday in dib loo bilaabo wada hadalladii fashilmay si kastaba ahaatee soomaaliya ayaa wajahaysa xaalad hubanti la'aana oo ka dhalatay tallaabadii baarlamaanka taas oo ay sidoo kale ka hor yimaadeen maamulada qaar iyo mucaaradka maxamed cali aadan telefishinka madax banaanista